awa waan soo wada falanqayn doonaa waxaan ciwaankii caawa u yahay sideed u aragtaa shirkii lagu kala tegay waa sidaad u aragto shirki lagu tegay jaraa'idadu waxyaaba badan bay ku qoreen aragtooyin baday ka dhinteen jaraa'idada oo kale shirkaas aaday ugu hadleen jaraa'idada soomaalida inta badan waa ay ka hadleen baraha bulshadan aadaa looga hadlay haddaba shirkaasu maxaad u aragtaa sidee u aragtaa kala tagaasu wuxuu keeni karaa maxaase malayn kartaa inay noqoto waxaan rajeynaynaa marka insha allah inaynu qaada dhigi doono oo aan insha allah isla wada qaybsan doono aragtida haddaana s w t v ayaanu insha allah annaga xaggeena si aan u aragno ayaan insha allah idiin soo gudbi doonaa marka horeysa dabadeetana waxaynu geli doonaa falanqeeyaasha qof walba aragtidiisa ayaanu soo qaadan doonaa cid walba sie u aragto marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan habeenku haidin macnaado balse ciwaankan waxaa ka sarreeya isla hoosteeda fiiri rooble daacidnimadiisa ku badbaaday ani horta shirkaas totalment ninka soo horjeedaan ahaa sababtoo ah waxaan ugu soo horjeeday laba arrimood aan u soo horjeeda laba arrimood ayaan ku naqdinayay oon ku diidayay shirkaas labada arrimood ku diidaya waxay ahayd horta marka horeysa farmaajo shir oo galay oo guulaystay oo miro dhalay lama sheego horta taas u ogaayo farmaajo shirkiisa oo haddii aan shir lala galo inaan shirka oo lala galo waxba ka soo bixin waa iska fiirinay midda labaadna waa diidanaa waxaan awsan waxa la raadinaa waxay rooble in laga dhacsado wixii shal lagu wareejiyey ama si kale daawo u iraahdo rooble shaqadiisi ayaa la rabaa in laga qaato marka rooble maanta caawa guulu ku fadhiyaa laakiin say ahaataba ninkaanu nin sabra ma aha maquustaa la yidhaahdaa saaxiibkee maquuste wuu dadaala in alla intuu dadaali karo waxa uu samayn doonaa si alla soo wax ku hanan karo laakiin hadda shirki aan arkeeno shir ani waxaan arkaa shir shirqoola roblana daacad inuu yahay oo niska suufi iska daacad yahay ayuu ku fakaday ilaahay xaggiisa ku fakaday laakiin nin la shirqoolayay oo dadka dhan oo hal dhinac ayay wada ahaayeen haddii aan si kale ura hal dhinac ayay ahaayeen sida hadda wararka kasoo baxa isoo taraya ay yihiin inuu hal dhinac shirkaas ahaa laakiin asiga lagu shirqoola maadaama ay saas taha marka oo dalkii xaaladaas uu hadda ku jiro oo la arkaayo inuu beesha caalamkuna cadaadis ay ka daashay maxaa ku xiga tan filinka ku xiga ah inuu noqon karaa isleeda caalamku ma nagu fiirsan doonaan masaasi bay nagu fiirsan doonaan caalamku waxa waaye waxay nagu fiirsan doonaan inaan intaas kusii jirno mase caalamku waxbaa laga qaban doono cadaadis kala imaan doono doorashadii la wadayna inay sii socoto suurgal ma noqon kartaa mase carqalad ayaa istaakulo ay noqon doontaa isfahamwaagan khilaafaadkan istaakulo ay ku noqon doonaa haddii aan laba dhinac ka fiirino marka horta dhinac haddii aan ka fiirino hadduu ra-iisul wasaaruhu sida uu haddiya ku adkaysto shacabkana saa unahay taageero ka haystaa musharaxiintana taageero ku haystaa waxaan umaleynayaa inuu guul gaari karo laakiin wax walba waxay ka halaabi doonaan markii heshiis beenaad uu la galo farmaajo maalinkii heshiis beenaad la galo wax kastaa ka halaaba waa iska cadda taas si marka aysan u dhicin maxaa dadkaas maxaa la gudboon maxaa la gudboon roble roble waxaa la gudboon roble waxaa la gudboon inuu shaqadiisa iska wato oo unan haba yaraata u jixin jixin hawshiisa iska wato roble taasaa haddana u jirtaa roble taasaa haddana u jirtaa roble ama isdhiib oo waxaad noqon doontaa sidii shirqoolkii xalay horaan kuga kaaga sheekeen ocon kura haddii aad isdhiibto ood noqoto nin isdhiibaa waxaad ogaanaysaan inaad mashaqo iyo guuldarro iyo fuulxubaad ku dabayn doonto inaad shaqadaad ka adkaan doonta rajeena midda su-aasha oo aad u muhimka waxay tahay ma hanan karaa hawshaada lagu igmaday roble shaqadii loo igmaday ma kasoo bixi karaa yes waa kasoo bixi karaa waa hadduu isku kalsoonaado asigu is aamino taladiisana uu ku socdo waana mid muhim u ah maxaa waaye asiga hawsha uu wadaahay waxay miro dhal noqon kartaa markii uu asiga uu aamino inuu yahay nin ka adag shaqadiisa isla markaasina aanan u jixin jixin falaaraha iyo tuuryada u wado maxamed cabdullahi farmaajo tuuryada u wado intuu hadduusan u jixin jixin oo dan ka gelin oo hore uga socdo waxaa qaa inuu guul gaarayo
waxaaga inuu asaga nin guuleysto noqon doono, waxaaga inuu noqon doono hawshii loo imaday shacabka Soomaa ay ka sugayeen inuu meel mari doono, waxaaga in ay noqon doonto uu noqon doono. Laakiin haddii dabacsanaan uu sameeyo uu tanasul u sameeyo shaqadiisa, waxay noqonaysaa nin shacabka Soomaaliyeed nin qiyaameeyey kana tanasulay wixii loo asiga loo igmaday. Ama haddii aan si kale u yiraahdo, wuxuu noqonaa nin shaqadiisii ka adkaa waaye oo aan shaqadiisii noqoto, wuxuu noqonaa nin shaqadiisii gabay, wuxuuna noqonaa taariikhda meel madow ayuu galaa. Waana midda hadda aan kusii adkeyn oon leenahay, waa inaad shaqadaada ka adkaata roob leh, waa inaadan marnaba aada u jecjecin sida uu asaga jecelyahan aada u yeelin marnaba farmaajo. Waa nin lugooyada iyo luqaafada iyo iskadawareega iyo maxaanku yidhahdaa wax kasta oo iskadawareega aabaheed waaye, waa aabihiis iskadawareeg oo dhan aabihiis waa. Marka haddii aad iyo maxaa ila meerayso, waa shaqada ila meerayso, shaqada ila meerayso ayuu farmaajo haya. Haddaad shaqada ila meerayso farmaajo u haya aad ku raacdo isabtiyuadi kuqusaysaa. Laakiin maanta inaad shaqada aad ka adkaato oo aad booskaad xijisato oo isku kalsoonaato oo aad shaqadaada si hubnaa u wadato waxay ka taraysaa aytink magacaada iyo sumcadaada iyo sharaftaada, waxaad noqon doontaa nin xilli adag dalka kasoo bixiyay. Waa ogsoonahay in ninkaanu uu yahay nin qaaqulka iyo ummadda iskoorkeenkeeda iyo waxyaabaa negative shaqadiis dhan bay tahay wax negative. Saaxiibu maarat ii sheeg mas-uul dara ay ka muuqato oona xataa aan u habaysneyn war qaran ayaad mas-uul ka tahay, qaranka mas-uul ka tahay, saan ma anfacayso taariikhda meel xoogga gelna xataa ma qoro. Oo waxaad arkaysaa wax walba waxaa ugu daran rabitaanku asiga rabo ayaa wax walba ugu daran, oo wax walba waxaa arkaysaa rabitaankiisa inuu ku soleynayo ciddii oo rabitaankiisa ka waayana waxa uu saaraa baalka rido. Si marka taas looga badbaado roble, waxaa adig lagaa rabaa adig kula gudboon inaad fahamto shaqadaada nin kasoo bixi shaqadiisa kasoo bixi kara maroto ooda noqon nin aan shaqadiisa aan kasoo bixin. Marnana aadan jixin jixin oodan ku fikirin hawshaadii armu carqalada iyo waxa uu dabacsan aadan marnaba aadan adugu aadan walwal kaa gelin oo tiraahda war aniga goohari horoon socona shaqadiida horoon wadanaa oo shaqada horu wadato. Laakiin roble markaad u jilicdo oo maalinba gogo la gasho shaqadaadina waxaad noqonaysaa mid se ku socota ay yaraanayso oo hawshii lagaa rabay in kaa sugayeen uu kaa mashquulinaa. Marka dhegay inaa u yeelata maaha kulamadan badanna ood arkaysana wax badanaa ku xalili leh hadda meeqamaan wada asiga lugoosan shaqooyin badanaa qabaleh shaqadii adii lagu imaaday ku firisinaa adigu ku fash war nin fashilmay yuusu ku fashilin aan ku dhila nin asigoo fashilmay yuu ku fashilmay. Ka qaybgalaasha waa u furayaan qodka insha allah, waxaan jeclaa inay si toosa oo nin soo wici karaan insha allah iyagoo adeegsanaya taleefanka kor whatsappka adigoo adeegsanaya insha allah. Karaama maxamed waxaan rabaa markaa inaan commenti gudo. Karaama maxamed faarax waxaa tiri horta saare nuur waa salaamaya jamiil jamiil aada u salaama. Karaama maxamed faarax wuxuu ku leeyahay waa mid lagu cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed inuu buurbuur way fiican tahay. Ragga cadaaladda hortaagan ayaan fashilinaya goor walba cadaaladda saan loo helin doorashada xalaal ah aan loo gaarin. Karaama maxamuud faarax saaxib saas sheegta waaye aad iyo aad oo maadsan tahay. Karaama maxamuud faarax haddana wuxuu ku leeyahy waa shirqool weliba hadduu hirgeli lahaay waxaa la weyn lahaay weligeed cadaalad mugdibay geli sax waay waa runta been maa sheegin. Karaama maxamuud faarax haddana wuxuu ku leeyahy waxaa yaab badana oo maantay muuqata ayaan mugdi sii geli lahay waxyaaba badan oo maanta muuqata ayaa mugdi sii geli lahaa sidii cadaaladii iyo doorashadii amniga wadanka. Waa runta been maada sheegin karaama maxamuud faarax runaashad saaxib inta aad sheegta wax suuragala waaye waana wax aan qiyaasaa inay iska suuragal ay tahay. Laakiin waxaa jirta marka qaarkood heshiisyada qaarkood waxay noqotaa aan heshiino waana ku dhagroba waa aan ku dhag rawaa mararka qaarkood heshiisa qaarkood in shacabku inuu heshiis la-aana dhaanta heshiisa qaarkood marka baraha bulshada sida maarata isha websaydada dhan
موضوعاسي كهلاين ورتي شركاس او اه شركه مارتا شقول وكفكدي مارتا ايشا وحالي روبل وكفكدي او دبندابيا سي حركيس لو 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 قبصلو marka waxaan leenahay waa ku maasan yahay ilaahay yorta farfashiri laakiin waxaad ogaanaysiin horta maxamed abdullah inta meesha fadhiyo isku dir isku hormaad qaar wax kasto dib dibna ku yimaado waxa soo dhanba wal suga ha wal suga hatta marka arkoo waxa lagu xamnaay roble asii waxa timidaysiin waxa inay sii jeetaan oo waxa kimidaysiin marka qaar ka dadku ku dabaaba waxa laga roble toosan yahay oo taas isareen laakiin waa lagu dabaaba marka qaar kood waan surgal waxa dadku tuumaayeen isaga qabsigan joogta martay oo aan shaqada waxa la isu qabsanaa ay taa wax ninu leeyahay marka wax ninu leeyahay inuu qof kale la qabsato waxa waaye waa laga ficay marka saan aan u aragno shaqadan waa shaqo uu leeyahay roble roblena in lala qabsado haduu raali ka noqday oo gorgortan ka galo waa liidnaantiisa inuu gorgortan ka galo ama uu aqbalo ama uu imaarad isu dhiibo wax laga wanaagsan yahay hawshan maalin cad ayaa baarlamaan kortiisa shacabka soomaali caalamka hortiisa adduunka hortooda ayuu si toosa iyadoo cid ka qasabto aysa jirin si kasta noqoto ayuu afkiisa kumalkaas isha ku wareejiyey waa ka soo noqday ciyaal ciyaal manin hanaan dowladnimo masiir umadeed ayaa iska wareejisay oo aada wadi weysay hawshii aada wadi weysay masiirkeeda waxaa tiri masiirka umadeed maanta waxaan ku wareejiyey amnigii iyo doorashadii ra-iisul wasaaraha waana isku furanaysay ee haddaan saas aan dhihi lahayn hawada ka bixi lahayn marka ciidankii shalay haddaan leeyahy ciidana sharaf joog waa cabsanayay hadday imaanayaan marka yaa kaa yeela markaas marad xageed gelaysaa marka marka tan waxa waaye inuu isaga roble u jexjexo maa markuu roblo kuu wareejinayo doorashada uu ku lahaa doorashadan adiga iga qabo xirga iga qabo saaxiib